هدان لا يسوى قمن أنا وشاب هبان هاي قبيبي تقال واقان هدان لا يسوى قمن والله أو بالله أو تالله مدحوين الله نحرست مرحوم شام حسين تورا أفر مرموت كهر لقو ديري داقان كعريان إسلام مركاسين دلكي سلقو إذا حكومة دا سماري لان هيا أسخران لقو سمية داقان ككالشيخ ويل وحقرد مسؤولين وقال كقيب غلي أس كغران لو سمية مرحومكا هيا حكومة دا سماري لان وقبا قاي إن وعدالتها لمرحومكو وحنا إشيغين إن أي وقت غن مهم تهي إن لعدي يقفكي ديلي مرحومكا ماذا حوين موسى بيحي وحان ليحي هدي عن رئيس وحرين عدالة محكمة عدالة دانا لأيمرين نوان كا قبلك اه قد دا نبت قل يدا لبنين ما هي انت كالي اسماعيل حاج النور ايوه انا وحلا ما هي انت كالي واي قعن كليقلي قعن كليقلي واي وانما كينك دلي وانما كقريه قعن كليقلي وانما كامرين هدان لا يسوى قمن هدان لا يسوى قمن انا وشاب هبان هاي قبيبي تقال واقان هدان لا يسوى قمن والله او بالله او تالله مدحويني قرقا يقان قادان ايه ما انت هو دنتي الهي هون حرستو وينو ورسو قينا تقدقين مينو رأيكم حاني تقدقين ميني هاجي ربي بواشرانه يينا دقدقين هاوشا ان واخ لاغا قبطو انانا وا كهول غلينا وا كا شقينينا و ايدن كلا شقينينا دولودنا وا كلا شقينينا ايدن كنا ود كلا شقينينا وحنا جوينا مرحونكي لوو دلعيريان وحا لينهي ان لله وانا اله راجعون وحنا كن تحسي تيرانيا لوو درينا اهلكيسي قراوادي تولكي وحا لينهي الهي سمريه ايمان هي نغا سييو وا غير فولخن سي فولخنا كو دحداي الهي او نخريستو إلهي أو نحرجته ما أنت أيها هل كان الواسع يا وكل شيخ تولد من كل شيخ بالواسع يا إلهي أو نحرجته ولقيت ما يدعين إن تيجي في مال لان شرتي ما يدعين تراك عليه دي لا عبان لها أقول سريسة قبلك واحد نقطتين يا ذي سنيال ما دام يا ذي سنيال نقدين وكوي لبات هذا جيستا نقدين إن الحكومة تسوي مدحوين وسفر الجليار نكواه واحد مودا هنا مدحوينها يو قريب كولي سفلنت اي هاوشا انا دلال كجلين وحيد دلي الى هنا واغي هينا وسوغي ومدنا واغتي وحي شوغي ماشي ما هو بقى لغو دلي انتا انو مغنادو ما هي نيكا ما هو لغو دلي انتا انو مغنادو ودى انتا اللو ما هي هادا يسانو غطي وا امر اله وحنو لانا ninka cadaalad uu baal doonaya ninka cidii dishay uu baal doonaya cadaalad inuu maxruunkaas xulo dhintay oo ka helo dawladda haday dawladdu de gobolka ka maarantay oo ay ka kaaftoonteen gobolada kale si degdeg ah loogu ordo markii gabadha iyo beeramay wax ka dhacaanay deeha shaqtaa trawaanu ka kaafton meediilay afar habeen iyo afartoodii casho ay dishay gudida gobolka ee gudi bilaaya la yiraahdo waa gudi bilaayo dhaawac badan dhimashadu waa isaga dhaawac badan ba jira dhimasho hore jirtay wali dabada isku hayaan gudida gudi bilaayo ninkii ay dishay ayaan ku aasnay kal sheekh ku aasnay een ilaahay uu naxariisto een halka waxa gobolkii sidaas ay u dambaysay gobolkii sanaag hawlihiisa halkaas ay marayaan maamulkii gobolku intu isu soo kaxaystay ay dileen oo meedkiisi iyo dhaawiciisi ba ka tageen xagardaamooyin fara badan u geysteen een waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka dhintay ba samiriye iimaan een jaamacmaanta uu dhintay balaayadu daba la qabtay leedahay hor la qabto ma laha waxaanu leenahay xukuumadda arinta waa inay de hadii kale waa la isku dilaya khald baa dhacaya arinta waxaan leenahay xukuumadu waa inay wax degdeg ah arin degdeg ah ka qabataa dhagarta iyo shirqoolada iyo dilalka ay soo maleeyayaan waa dhibaato wax loo dulqaadan karana maaha iminka waxaan joognaa aaskii marxuun jaamac xuseen toor oo lagu soo dilay magaalada ceyriyaan ceyriyaana waa garanaysaan wixii ka dhacay nabadeen baa laga waday
sidii dadku u wada deganaan lahaa oo nabad ugu wada deganaan lahaa ayaa laga shaqeynayay. Lagama filayn maanta dowladda bara saabkii gobolka ay u soo diratay, u soo igmatay inuu isagii duulo. War dadka oday baa loo diraa, nin buuraha wax ku dilay wuu keenaa. Meel dowladdiiba wada joogto oo ciidamadii joogaan cid waliba joogto maamulkii joogo ayaa qofka aan ku dhiglayn kursiga hore la fadhiisanaya, kii la dilayna cidla lagaga tegaya. Dee ma aha arrin ku wanaagsan dadnimada iyo bini'aadanimada iyo gobolka iyo Soomaaliland toona. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka hawlgasho arrintaa. Dowladdana waxaan fariin ugu diraynaa waxaa dhacay inay wax ka qabato. Haddii reerka cano badan iyo buuq badan lagu arkay, dilaal badan oo iska daba yimi, oo madax leh, oo saraakiil leh, oo nin garbood leh, oo midna aan qof loogu soo qaban bay qabaan. Haddii halkaa la qaadan waayo oo xasuuq leh, intaba way ku dulqaateen. Waxaan leenahay maanta wixii ninkaa dilay dowladda ha soo qabato. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna. Samiri iimaan ha inaga siiyo, khaasatan qoyskii. Ilaahay cawl sana siiyo, isagana ilaahay kitaabkiisa midigtaa uga dhiibo. Ay ha u naxariisto marxuumka aynu aasayno. Waxaan ugu baaqanaa dowladda inay gacan ku dhigliyaashii soo geliso sharciga si loo mariyo ay keento. Taan ugu baaqaynaa ugu weyni waa taa. Marxuumka isaga iyo heladii taxsi baan u diraynaa, laakiin waxaanu ku adkaynaynaa in la helo gacan ku dhiigleyaashii toogtay marxuumka. Marxuumkan Jaamac Xuseen Toor aynu maanta aaskiisa joogno. Marka hore ilaahay waxaan uga baryayna ilaahay u naxariisto, jannada firdowsa ilaahay geeyo. Marka xigana heladiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii waxaan leenahay Samiri iimaan Allah idinka siiyo. Tolka dhammaan in Samiri iimaan Allah idinka siiyo aan leenahay. Intaa markaan ka gudbo, runtii geeridaasi geeri bay ahayd, naxdin leh, geeri foolxun bay ahayd, falan la filayn buu ahaa. Fariintaan halka ka dirayaa bacda taasi waxa weeye, maanta Jaamac Xuseen Toor Allah yarxama waa dhintay. Waxa weeye adeer tolkii baa nool, laguna kala hadhi maayo. Cidda warkaa geysatay, cidda dishayna waa ognahay, gacan ku dhiglaa waa ognahay, kaamre waa ognahay. Waxa la doonayaa waxa weeye ciddii falkaa geysatay inaa u soo qabataan. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka horyaal magaalada Kalshiikh ee galbeedka gobolka Sanaa.